الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون walaalyaal dhammaan waad salaamantihiin mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradda qoyska iyo asxaabta awalan aynu dhammaanteen u wada ducayno saaxiibkeen adeerkeen aabbaheen kollegeennii daahir xasan guutaale oo ay ku timi de arrin ina wada sugaysa geeridii xaqda ahayd dal shishuu ku dhintay caafimaad u joogay waa u ducaynaynaa horta daahir wuxuu ku dhashay cadaado laakiin kontonkii sano u dambeysay halkanaa fadhiisin u ahayd dowladnimada oo uu doorar kala duwan ka soo shaqaynayay horta ma uun ahayn inaan la soo shaqeeyey saaxiib buu ii ah waalidna wuu ii ah wiilkiisana saaxiibo khaasaan nahay waxaan ku xasuustaa taariikhdiisii iyo taytaladuu soo hayay waa laga warramay maxaynu ku xasuusanaaba isweydiin mudan soomaalida waxay tiraahdaa ama waa la maqan yahay oo lagu madax qarsoon yahay ama waa la muuqdaa oo lagu munad leeyahay inihii anu waan la soo shaqaynayay 3 sano iyo waxbaan u malaynayaa nimay dan iyo duruufi ku khasbaysay inuu sii shaqeeyo horta maahay isaga iyo ragganiba waxaa gubaysay oo mar walba maskaxdiisa imaankiisa ku jirtay sidee dhallinyarada shaqo loogu abuuraa horta daahir wuxuu ahaa nin xaqa ku adag aan ka baydhbaydhin sida la xusay wuxuu ahaa nin hadal cad oo haddana afgaaban nin mar walba dhoolla caddeeya haddana serious maana aqoonyahan buu ahaa ribootyada wasaaraddani ay diyaarisay 84 ee World Bank-kan iyo IMF-kan hadda aynu mataqaana la dhacsannahay horta isaga looma horin jiray raggii wax ka qori jiray buu ka mid ahaa doorka uu ku lahaa wasaaraddan waxaa ka weyneyd sida uu deegaanka iyo dadka ama halkii uu ka soo jeeday ha ahaato ama muqdisho ha ahaato ama halgan Soomaaliyeed ha ahaatee siduu kaalin walba doorkiisa uga qaadanayay liiska xildhibaanadii IRS meel oran jiray ARS number 8 buu ka ahaa beriga agaasin aanu ka soo qaban wasaaraddan ma jirin shaqooyinka uu intii aan joogay soo qabtay sharciga shaqaalaha rayidka labadaa nin Yuusuf iyo Allah yarxamay daahir xasan guutaale ayaa anigu ilaa nin shaqaale rayida hore u soo arkay ma ahayne ii soo fadhiisiyay oo igu yiri intaasay lahayd A iyo B iyo C hadda soo ma maqashaan eedu inay 12 u baxdo iyaga ii sheegay u kala baxdo waxa inay cilmi ku dhisan tahay loo jaangooyo buu i baray sida shaqaalaha guud ee dalka xirfadaha ay u baahan yihiin iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socda iyo shaqooyinka kambaniyada ka socda la isu waafajiyo waxaan la yiraahdaa labor planning ayuu i baray oo ii indha furay maalin aan u safray baan xasuusta Geneva oo aan ka qayb galayay International Level Organization wax la yiraahdo urur weynaha shaqaalaha adduunka labadaas nin waxay ii sii dhiibeen library-yada meesha ku yaala waxyaabaha aan ka soo baaray waan xasuustaa indhaha ii furan anigu aqoon hore waan lahaa laakiin waxaan iyaga iga xeel dheera ILO-da waxaan maqluun bay ahaan jirtay markii aan meesha tagay iyadoo maxkamadii sugaysan tagayo dardaarankiisun baan horta wax sahaysatay iyaga intii dambana de shaqooyinka uu sii waday isaga ugu horimin jiray marka u dambeysana isaga bixi jiray kamaal iyo qoyska ilaahay waxaan u leenahay samri iimaan idinkana idinka siiyo annagana ha naga siiyo nin muuqday oo kaalin qaada oo magacii maamuska tagay buu ahaa haddana waxa uu kaliya inooga baahan yahay waa inaynu u ducayno ilaahayna jannada u ka waraabiyo